waalidiinta Soomaaliyeed waan la hadalnay hooyo iyo aabba oo ardayda imtixaanka sanadkan galaya carruurtooda ay ku jiraan waxa ay sheegayaan in dawladda Soomaaliya qaladka ugu weyn ee imtixaanku xogtiisa in la baahiyo ah ama baraha bulshada uu galo ama ardaydu ay helaan ba ay mas'uuliyadeedu leedahay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ugu horeeyay wasiirgooda ciqaabtu iyaga ay mari lahaayeen lagala duldhacay ardayda Soomaaliyeed waxa kale oo ay ku cabanayaan in ardayda ay galayeen imtixaan bil Ramadaan waqtigu kulul yahay wadooyinkana xiran yihiin goobaha ay imtixaanka ku galayaan dawladdu aysan ka fakirin sida fudud ay ku iman karaan laakiin loo qorsheeyay arday kaaraan degan in kilometer 4 oo ku galo imtixaan taa oo macnaheedu yahay in si socod iyo socod bajaaj lacagteedu uu ku bixiyo sidaas ay u sii dheertaan heerin waxbarasho lacag laan oo dawladeed waa tan mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo ka warramaysa dhibaatooyinkii ay dhaxleen muddadii imtixaanku uu socday iyo sidii u arkaan go'aanka wasaaradda waxbarashada magacayga waxa waaye waa mahadsantahay idaacadda kulmiye magacayga waa maamul Saciid ma garad hay waxaan rabaa inaan ka hadlo marka arintan dawladda iyo ardada waa faanti Soomaa waa gart waxa ayan dara ah madaxda Soomaaliyeed in ay moralka ka jabiyaan ardada iyo waalidiinteeda oo wax dhib leh laga soo maray waa faanti Soomaa waa gart waddankan 30 sano ayuu dowlad lahaanahay intaasna ardada waalidiinteeda waa la soo rafaadayeen waa la soo dhibaatoonayeen minaa dowlad kasta oo timaada wali dowlad u sameysay iskuulad lacag la'aan ah waxbarasho lacag la'aan ah ma jirto ma garatay waa gart mid walba marka aan raati hore tan baan ka fiican tan mid kasta oo timaadaati hore way ka daran tahay ma garatay haay marka in kulli macna hada dowladdan aad iyo aad baan ugu rajaynayeen aad iyo aad baan maartay ugu farxnaa markay dhalatay in maartay maanta ardadii ayadoo dib lagu soo koriyay oo waxbarashadooda dhibaato laga soo maray oo macnaha maama cajin maartay gada mid jaad gada mid maartay isha diyaanya gada macnaha dhibaato kasta waxbarashadoodii laga soo maray in imtixaankii la yiraahdo waxba kama jiraan oo qish bay heleen qishka haday heleen dawladdu qishka ayadaa bixisay waa gaadhay sana hay dawladdu qishka ayadaa bixisay ayadu marka wixii ayadu ay dambiga ay gashay in ardaydii lagu soo noqdo iyo waalidiintii moralka laga jabiyay horta waa ayaan daro ayagu inay xukumaan ayayda ayaga ayaa lagu dacwoonaynaa anaga haday macdaadiyeen oo micna ilmeenay moralkii laga jabiyay oo la yiraahdo imtixaanka dib loogu noqonaya ayadoo soo qaatiro ayadoo ilmi ayadoo kuleel jiray ay micnaha ay aadeen imtixaankii rafaad badan oo loo maray tan kaleeto ardaydii aan walba iskuulkii oo dib wax ku dhiganayay imtixaankii looga qaadimin isku waxa la geynaya kan kaaraan jooga waxa la geynaya kan madina jira waxa la geynaya suuq xoola mid walba waxa la geynaya meel uu san garanayn ma garad hay intaasoo dhibaato ah annagoo marayna maanta in awlaadeena qalbiga laga jabiyo annagii qalbigana laga jabiyo waxa way dawladdu iyo dawladdu tahay waxay dawladdu u tahay waa dadka masaakiinta waa dadka caruurta waa maantay waa maamooyinka waa dadkii la rabay inay kor u qaadaan oo xanaaneeyaan laakiin in lagu xadgudbo aad iyo aad ayaan ugu xumahay waxaan u jeedinayaa madaxda Soomaaliyeed dawladda Soomaaliyeed arrinkan inaysan ku degdegin in ay ka fiirsadaan waa dadkii diri naaratay ii sheeg waddankan u talin lahaa dadka ay qalbiga ka jabinayaan ma garad maamo dawladdu waxa ay sheegaysaa waxa weeye in imtixaankii la helay dabcan ama dawladdu waxa ka xumaadaano ama meel kale wax ka yimaadaan horta soo sax ma ahan in ardaydu la tijaabiyo oo wada sax ah ay maraan aqoontoodii la ogaado hadii ay qishkii ay helaan de ardaygu lama ogaan karo heerka aqoontiisa in dib loogu laabto imtixaankii si ardayga iyo wixii uu bartay la ogaado soo muhiim ah waa muhiim laakiin waxaan ku sheegayaa dawladdu markii hore ma sameysay buug ma soo saartay waxbarasho ardaydu ay wax ku bartaan manhaj nidaamsan ma soo saartay ayadu dow ilmuhu markii hore ma u diyaarida waxbarasho ayadu ay leedahay waa maya ardaydu waxay wax ku barteen waa barayfaryo waa faanta Soomaa hay waxbarashadii sidaas marka xilliga imtixaanka la gaaray inay baawir isticmaashay tirada anaga imtixaanka qaadayna anaga maartay saxayna waxa ay arin aad u culus waay maxaa yeelay waxa laga yaabaa haddeertan waxbarasho aysan ilmuhu soo dhigan oo gaar inay u keenaan oo ilmuhu fahmi waayeen haday ku hoobtan mas'uuladooda qaadaya marka way marka waalidiintina dabcan iskuulii ardaydiinu dhigtaan wax ma iska weydiisin xaaladda jirta wadooyinkii oo xiran oo masaafo dheer ardaydu imtixaan ku galayaan
Ramadaan lagu jiro imtixaankii oo dib loogu laabanayo lacag idin kala qaaday ardaydu aanan nidaam waxbarasho sax ah dawladdu u haysan marka walaaca aad qabtaan mooyee wax kulan ah ama wax rajo ma qabtaan in dawladdu kula xisaabtantaan wallahi kulliiba diyaar waan u nahay anagu in dawladda la xisaabtan hadii horta warne la ka koobinayo een wadada xiran iyo wax kasto dhibaatoan anaga aan marnay dawladdu way ogtahay wayna ku tala gashay dibkaas oo jira anagu waa ku dhabar adeegnay ilmaheena baabuur baan ku reesaneyna waa lugaysiina waa la lugayna xataa waalidiin ilmahooda la lugayay ayaa jira ma garatay haay dhibaatadaas oo jirta een dawladdu haday dawladdu wax maqlaysa tahay ama naartay ee qiimeynayso in ilmaha yararka ah waxa waaye een way dareen kartaa iyada laftirkeedu laakiin waxaad moodaa in ay tahay maxaa ka galay nin walba ilmihiisa dawladda u jiraan waxba uga baranayaan waxa baabaahay iyo waxa lagu ay waxa wadada laga xiray waxba kaama qoseeyay marka dawladdu waxa way aad iyo aad bay maartay arrinkaas iyo qaldantay waxaan jeclaan lahaa inay dib u isugu noqdaan oo dib u xisaabtamaan ilmihoodii oo kale weeye waa ilmo Soomaaliyeed waa ka Soomaa marka inaha ii sheeg loo fiiriyo maartay ii sheeg dhibaatada maanta jirta daraadada loo fiiriyo marka taas ayaan aniga igula quman waan intiina daawa maartay ii sheeg aad iyo aad looga qalbi xumaado iyo ardaydii oo dhan arrinkaas waxa ugu fiican dad rabaadaan waa lagu jiraa macnaheedu inay dib isugu noqdaan oo program way marka laga noqdo hadda dawladdu imtixaanka dib u dhigtay ciqaabtii imtixaanka la xaday ama la qishay waxaa helay ardaydii bay ku dhacday cidda imtixaanka baahisay oo ka baxsadeen waxa weey waa dawladdi ma jirtaa wax tara ah oo aad oran lahayd ciqaabtu yaan la saaray ardaydu kaliya dawladdu saana wax xisaabtantu ma jirta aad waxa way dawladdu waxa way ayada ayaa qaladku ka dhacay maadaama ayada qaladka oo ka dhacay oo sirti ayadu ay ka fakatay ayadu inay isciqaabto ayadu haddii cadaalada jirto ma aha in ciidada hadda aan la kugu sheego liirada waddanka waxa ka jirta dawlad waxa ka jirta cadaalad aawe cadaaladdii ayada ayaa diyan ku dacweynaa markii ay maxkamad loo saaray waa inay ayagu maxkamad isu saaraan oo ninkii imtixaankan bixiyay waxaan fashilay ayadu inay dagaal isugu mid kamid ah waalidiinta Soomaaliyeed ayay taasi ahayd duuliba dumarka hooyooyinka ah oo dhibaatooyinka magaalada iyo caruurtooda go'aankii dawladda ka qaadatay imtixaanka ka hadlay si la mid ah waalidiinta ayaa tabashadooda qaba waxaana sheegay wasiirku u gafay kadib markii waxa la sheegay in waalidiintu ay dhalinyaradooda ardayd ah ay u iibiyeen imtixaanku taasi waxay ku tilmaamay in waa qalad wasiirka ka dhacay loogana baahayn raaligelin ka bixiyo waa ka mid ka mid ah abayaasha caruurtooda imtixaanka ay galayaan walaal khilaafka horta hore uma dhaxeeyo ardayda iyo yaani wasaaradda waxa uu dhaxeeyaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada waa garta ardaydu waa qayb ka mid ah laana ardaydu waxa ku xareereysan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan aad baa dhalay hooyaad dhalay ha hooyaad dhashay yacni ehelay leeyihiin dad badanaa dhibkooda iyo dheefto yacni dheeftooda maaragtay ay dhibeysaa ama ay wax taraysaa marka dad badanaa horta ku hareereysa midda kale ardayda khilaaf maba la imaan karaan ba oo waa yacni dhibanayaal waayo u dhiban wasaaradooda maaragtay waxa ay ku sameysay waa garta marka imtixaankan dib loo dhigayna waxaan u arkaa wax maaragtay qalad ah waxa maaragtay ay wasaaradda yacni ku tagtay qal awoodeed ay maaragtay ku dhibaataynayso ardayda Soomaaliyeed yacni dad dhalinyaraha oo aan wax lagu sheegto oo dawladdu ku sheegato aysan jirin waa dawladdu waxa ay ogaatay adigu oo waalidiinta ka mid ahna aad ogtahay in imtixaankii uu baxay oo ardayda gacanta uu galay maalin iyo laba maalin ka horna maadooyinka ay galayaan ay helayaan su'aalihii imtixaanka lagu weydiin lahaa miyaanay xaq u leen dawladdu mar haddii wixii ay qaldameen inay saxdo si arday nadiif ah oo aqoontooda la tijaabiyey u soo baxaan horta Hussein waxaa qalad ah ardayda imtixaan ay heshay in la yiraahdaa horta qalad oo sumcad darro weyn ku ahba dawladnimada iyo jiritaanka wasaaradda waxbarashada yacni qof asaga fashilmana inuu cidda cidda saaran ma aha waxaan maqlayna wasiirka inuu dhahayay yacni waxa yacni waaridaa gaday oo maaragtay ardayda u galay imtixaanaadka u gaday oo macnaha qish u gaday waxaan maqlaynay inuu eedda saaraya ardayda iyo waalidiinta ardaydu iyo waalidiintana meesha imtixaanka lagu dejinayay oo lagu qorayay ma joogin
meesha lagu daabacay ma joogin santuuqyada lagu xiray oo subaxii abdibalayaasha lagu keenayna ma aysan joogin yaani cidda yaani ku dheereysan oo xambaareysa waa wasiirka waxaan rabaa inaan mid ka jawaabo hadaan ay kamid ay waalidiinta Soomaaliyeed ardayda Soomaaliyeed hadii uu yiri wasiirka waalidiinta u gatay ardayda qishka annaguna waxaan leenahay wasiirka naga gatay qishka oo yiri ilmihiina u gara sawto ah waalid Soomaaliyeed oo dibka aragta ka soo maray oo xuleyska aragta ka soo maray oo yaani wax ku kabay wax ku kaalmay oo na jirin yaani inuu maaragtay aflagaade oo wasiirka u gafo oo dhibaatay ma aha marka adiga waalidinta kamida ma waxay kula ahayd in aanan imtixaanka dib loogu laaban oo ardayda iyadoo ay haystaan qishkii oo aanan dib badan maraynin tijaabo fiican oo heerka aqoontooda lagu tijaabiyana aysan dhici karin inay imtixaanku dhameystaan taas ma kula ahaday Xuseen waxa horta hore sharci ah oo muuqato oo sax ah yaani qof walba dambiga uu leeyahay in lagu qaado ardaygan marnaba dambi kuma lahayn yaani inuu qish helay la yiraahdo qish oo helay in la yiraahdo sababtoo ah ardayga yaani qishka uu helay leeyahay inuu isticmaalay ama uu qoray ama uu qorin maxaa cadeyn u ah ilaa hadda cadeyn lama hayo oo cadeynayso inuu arday walba uu gaaray qishkan lama cadeyn karo leena ardayga subax u soo aaday u soo jeeday maalin u soo dirtooday oo waqti badan soo galay yani hadduu hal arday xun laba arday xun iyo shaqaalaha wasaaradda xumaadeen ay iska shadeen ma ahan maaragtay in ardayda Soomaaliyeed oo dhan la wada saarsado in koob kuno qof ma ahan waxan ma aha mid labaad wasaaradda way ku aamin weyday xitaa maamul goboleedyada wasaaradooda oo maaragtay waxbarashada wasii waxbarashadka oo maamul goboleedyada looma kaashanin in maaragtay la yiraahdo wakiil uga noqdo wasaaradda waxbarashada ee federaalka uga noqdo wakiil waxaa lagu sameeyay maaragtay in maaragtay maamul goboleedyada loo diro wiil yar yar oo magaalada Muqdisho laga diray oo la yiri maamulo wax imtixaanaadka wasaaradda ayada cid qof ay ku aamintaba way weysa macnaha ay ku eedi karto waa ayada kaliya marka qodobkan ah ardayga inuu arday nadiifa soo baxo ardaygan intii uu galay jugdiya ka galay waqtiga ka galay fuleysan uu ka maray dhibaato ka maray kaliya waxaa loo baahnaa in maadooyinka dhiman la hakiyo la soo bedelo haddii isgaarsiinta la jaraayana la jaro xilliga ay galayaan jadwalkana la bedelo marka waxaa iga waranta dhib badan baa jira magaalada waddooyinkii oo xiran iyo ramadaan iyadoo ay tahay waqtigan kulan yahay ayay ardaydu imtixaanaadku galeen haddana dib ay u soo bilaabanayaan dhammaan maadooyinkii culaysaadka waalidiinta aad haddaad tiin wajahaysaan walaal aniga hadda kula hadlayo ilmahayga waxay ku galayaan maaragtay xamar weyne umana dhowin subax walba bajaajaan soo saarayna baabuur ma jiro eel ma jiro baabuur dowlad ma jiro baabuur iskuul ma jiro oo soo qaadi karo yacni waaba la xiran yahay oo maaragtay magaaladii dhan way kala xiran tahay ardaygii kaaraan degan wuxuu ku galaa leeyir madiina kan madiina degan wuxuu ku galaa beenir kan beenir degan wuxuu ku galaa hilwa yacni sida in maaragtay loo sameeyay macnaha sida ay dawladdu u dhaqmeedo waa sida inay kofar gareeday oo maaragtay baahi walba ardaygan oo lahaa xitaa amni ahaan inay dhameystirtay u maleysaa waa culays fara badan oo aan xitaa iskuulaadka lagala kulmi jirin hadda dawladda lagala kulma maxaa ku talin leh annaga waxaan ku talinaynaa haddaan nahay waalidka mid ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ayuu taasi ahaa